dood cilmiyeedtan waxaa lagu gorfeynayay qaabka Soomaaliya inay ugu qabsoomi lahayd doorashooyin ku saleysan dimuqraadiyadda. Waxaa goob fagaar ah magaalada Burco boqolaal dhalinyaro ah iyo aqoonyahanno la jaro aqooneed uga soo jeediyay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Dr. Cali Khaliif Galayd oo marti u ahaa iyagoo ku dheeraaday sidii dimuqraadiyadda looga dhalin lahaa Soomaaliland iyo weliba isbeddel lagu sameyn lahaa dastuurka iyagoo ku hadlaya afka beelaha darafyada. Waxaa soo qaban qaabiyey ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliland ee SAIFO. Soomaaliland inay waqti joogto wixii wax badanna la soo qabsaday, iminkana dalcad cusub la fuulayo, cid anigu u malayn maayo taasi dood badan ka keenaysa inay jirto. Waqti wax badan aynu soo qabannay oo raasamaal badan inadhex inoo yaallo ayaynu ku noolnahay, iyo waqti dabaylo cusub oo adag ay ina hor joogaan ayaa iyaynu joognaa. Dimuqraadinimadu markaa aniga sida iila eeg tahay waxa weeye, anigoo Cali tixraacaya, farsamo lagu wada noolaado, dadku ay ku wada noolaadaan iyagoo kala duwan, rag iyo dumar ah, aruur iyo waayeela, ku madow iyo ku casa, ku gaaban iyo ku dheera, ku magaaladan ku nool iyo magaalada ugu shisheysa ku nool, ku baadiye jooga iyo ku magaalo jooga, ku shaqaysta iyo ku aan shaqaysan, nooc walba leh, waxa weeye sida ay u wada noolaanayaan ayaa dimuqraadinimadu marka ugu horeysaba tilmaamaysa. Siday u wada noolaanayaana waxay markaa ka bilaabmaysaa dadku inay qaranka wada leeyihiin, citizens ay qaranka wada leeyihiin, oo markaa dadka waddanka ku nool ee citizenskii ay iyagu waddanka xukumayaan, dadka hor socdaana ay yihiin dad shaqo loo dhiibtay. Madaxtinimadu waa shaqo lagu dhiibtay, waxaad leedahay adigu maaha. Qofka madaxdihiina waa shaqaale oo loo dhiibtay muddo inuu waddanka iyo dadka u shaqeeyo, waa shaqaale. Marka dimuqraadinimadu waxay dhigaysaa dadku waddanka ku nool empowerment inay leeyihiin, isku kalsoon yihiin, oy quwad u leeyihiin inay gartaan waddanka iyagu inay leeyihiin, dadka ay doortaan ee waqtigaa madaxda u yihiina ay yihiin dad iyaga u shaqeeya. I want to emphasize that, dad iyaga u shaqeeya, taa la isla garto. Marka dadku inay awood u leeyihiin inay had iyo jeer la xisaabtamaan, accountable la xisaabtamaan dadka madaxda uwa, ilan waa shaqaalihii u shaqaynayay ay la xisaabtamaan. Innagu haddaynu Soomaali nahay, dadka madaxdaad waxaynu saarnaa fooqa ugu sarreeya, intayna kalena waynu hoos joogsanaa markaanu idhahnaa ya alla wax sii, ya alla wax sii. Sidaa maaha siyaasadu, sidaa maaha. Dimuqraadiyada waa laga hadlaa, maxay tahay, waxa lagu gartaa, siyaalo badan baa loo tilmaamaa. Laakiin waxa mar walba udubdhexaad u ah inay jiraan doodo dadka u furan, public discourse oo lagu xisaabtamayo, oo wixii wanaagsanee markaa laysu sheegayana laysu sheego, wixii u baahan in la xuso oo markaa la dhaliilayana la dhaliilo. Haddii ayan jirin shirarkan oo kale, sababtu waxay doonaysaa ha noqoto, haddii aan la soo dhoweyn shirarkan oo kale, nuqsaan badan bay keenaysaa. Labadan aqoonyahan ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen olole ballaaran oo lagu baahinayo isbeddelka dimuqraadiyadda oo ka qabsooma Soomaaliland, kaasoo u horseedi kara baraare shacabka Soomaaliland, aqoonsiga ay ka raadinayaan adduunweynaha. Cabdisalaam Socdaal, Burco.